حسن داوود يا هلك انا قلت ساعتين واربعين تسيتي استوديو ده دحي مقاله ده جوهر ونسوا ده بعد برنامج كفرنسي ورك سوماليه انت وسعدنا عاوه وحال ديار انا قلكلا زكريا عثمان عبد زكي الصومالي سيده كل سهر عبد حسين سهر ودلي qodobada aad ku maqli doontaan kuna daawad doontaan waxa kamid ah wasaaradda haweenka dawladda Soomaaliya oo sameysay goob loogu geeniyay dadka qaba COVID-19 taliska booliska degmada Jawhar oo dalbaday wada shaqayn shacabka maamulka degmada Beledweyne oo xal u raadinaya muran dhuleedka deegaanka xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland oo ka hadlay xaalad adag oo ka jirta xabsiga dhexe ee Jubbaland maxay tahay sababta liijaanka loogu sameeyo dameerka iyo dhalinyaro isxilqaamay oo waxbarasho bilaash ah siinaya dadka reer miyiga qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka ee u diyaar garoobay isaga oo faahfaahsan isku soo noqod wacan oo wanaagsan ciidamada amaanka degmada Jawhar oo kaashanaya kuwa aamison ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyay xaafadaha degmada Jawhar warbixin murtaasi ku saabsan waxa ay no soo jeedinayaa wariyahaena Cabdi Shakuur Shaasha wixii laab ku jiro ee ka qalsoon ciidanka inay u sheegaan codsigaas dadweynaha u direyna waxa uu codsigan ku wajahan yahay dadka ku nool magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle waana mid la xiriira sidii shacabka ay laamaha amaanka ugala shaqayn lahaayeen adkaynta amniga Jawhar oo dhawaan la filayo inay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwooda deegaan doorashadoodu ay tahay magaalooyinka Beledweyne iyo Jawhar howlgal lagu xaqiijinayo amaanka degmada Jawhar ee caasimadda dawladda Hirshabeelle ayay saakay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran loo yaqaan Haramcad booliska caadiga ee degmada Jawhar nabad sugida iyo taliska amison qaybtiisa ku sugan magaalada Jawhar waxana howlgalkani lagu baaray qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Jawhar iyadoo mid loo galay intii ay u suura gashay guriyihii ay ka sameeyeen howlgalka marka uu soo idlaaday howlgalka waxa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhiga degmada Jawhar kaas oo ka codsaday bulshada wada shaqayn amni saacad kasto waxa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada aad ugu maasantiin waxaan fariin u faraya dadka shacabka ee Jawhar degan in ciidanka la shaqeeyaan habeen iyo maalin waxay u socdaan wadantooda amnigooda ayaka ayay u shaqeynayaan saas daraadeed in ay ayaka u shaqeynayaan inuu fahmaan wixii laab ku jiro ee ka qalsoon ciidanka inay u sheegaan codsigaas dadweynaha u direynaa shacabka Jawhar waa shacab nabadgelyo waa shacab tacab beeraha tabcado wax burbadeena ma laha wixii xun ee soo dhex galana inay iska qabtaan ay noo sheegaan wixii aan u jeed weyn anaka habeen maalin sidaan inaan u dadaalno ayaan rajeyna ilaahay toofiqdana waafajiyo ciidankeenna la guuleeyo shacabkana waxaan ilaahay ka rajeynaa kii nala shaqeeyay in ilaahay nooga dhigo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadka loo yaqaan kuwa nabad sugida iyo kuwa amison waxay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda si Jawhar ay uga qabsoonto doorasho nabdoon Cabdishakuur Shaasha warbaahinta City xaalad adag oo aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegayaa xabsiga dhexe ee maamulkaasi Jubbaland waxaana xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi Jubbaland uu sheegay in qof lagu xiri karin halkaasi warbixin umurtaasi ku saabsanna wariyahana Raga Xasan Cumar hayno aan baqaado wasiir xabsiga arrintiisu ma qarsoona cidna kama qarsoona duruufa ka jirto xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland mudane Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka hadlayay kulan isaga iyo mas'uuliyiin kale ay la qaateen wasiirka cadaaladda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ay ka jirto xaalad adag oo aan u saamaxayn maxbuuska in lagu xiro maadaama burbur iyo dayac badan uu ka jiro gudaha xabsiga waxaana dhinaca kale xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland uu ka codsaday wasiirka cadaaladda Jubbaland in si degdeg ah wax looga qabto xaaladda xabsigaas oo alow sahla ah xabsiga waxaa la yiraahdaa
ميل هو باهن هذا لوح كمتره وزير حبسية أرنتيسو مقرصونة عندك مقرصونة ظروفها كجرت ميل دد وحري كرماه ساد درت أنا وحقوا شر اللي سوي ما هذا وزير العدالة ده تيم كان كصعدوا محل أسلوب حبسية وزير الأمن ده إن ملك ملك جار على هلا أو ماشك هبون إيه أنا جه تديار بناه يعني حفظ كهر لاليا مذاح ذا سر سر مملكة جبلان وحلقوا ذي يا إن حبس قد حاء مجال ذاك اسمعيو أيوة ذيك ستو كو حبس ذا عيد والبا أو كورتي ما ذا ركت ذا مذاح ذا مملكة جبلان إسلام مركزنا وحبس قاسي دور ملك شن بهوكي كي على جيجا جي جي. إلا وحير جري عيد والبا أو كورتي ما ذا عبد إلهي دولة ديجان كصومالي ذا راجع حسن عمر وربعين تسيتي توهر magaalada baladweyn waxay ka mid tahay degmooyinka dalka ee ka jira muran dhuleedka waxa ay degmada baladweyn ay ku dadaalayaan maamulkeeda in ay xal u helaan warbixin muurtaas ku saabsan waxay la soo jeedinay wariyaha abuukar cali maxamed abuukar cali adabe waxaan waa warqada milki sugida ama xaqiijinta dameyno mark baladweyn wa magaalada labaad ee Hirshabeelle waana magaalo u buux u ah dhaqaalaha iyo isku socodka gobolada dhexe oo caasimad u ah Hiraan Hirshabeelana u ah caasimad labaad magaalooyinka kale ee Soomaaliya waxa ay kala siman tahay isku qabqabsiga dhul kala deegaansado iyo midka beeraha loo isticmaalo waxana markii ay soo bateen arrimahaasi la sameeyay agaasimo waaxid ka tirsan waaxda dawladda hoose ee degmada Baladweyne si xal loogu helo إسخاب خبسيغا ديگانكا وحا جرا حير لا انسيحيي سندكي كون ساقال بخول تدواتن يو ساقالكي حليغي كعانكا كاسيو إلا إيو حد لغو دخو ندامكا دول بحينتا إي دوردها هوسي وحاد سمودا إن حير كان او سنحالكا كينين ولي مورن دولايتكا سو مالي دي لو داي او مرركا خار سببا حيطا داقال سوكي يو ديگ بدني وغو تاتو sharciyada marka wuxuu tilmaamayaa waxyaabo badan oo dhul bixintan ku saleysan oo ku saleysan qofku wuxuu awood u leeyahay damayaalaha iyo minijibaaraha sharciyada hadaan u maamulno oo dowladaha hoose minijibaaraha leeyahay oo waa ku noolaasho kale minijibaaraha wuxuu tilmaamayaa haddii marka dowladu u baahato sharciyada minijibaaraha yaa rito kale waa ay ka qaadi kartaa agaasimaha waaxda dul bixinta ee maamulka dawladda hoose ee degmada Baladweyne Hussein Maxamed Fido oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sharaxaad ka bixiyay muran dulad ka hareeyay deegaanka iyo dadaalada dawladda hoose ee degmada Baladweyne ay ku bixinayso xal u helidda arrimahaasi taagan 14 kun oo boos aan waxan ku sameeyay master plan oo mid la iibsaday oo min lacag kala baxay iyo mid shakhsi taabsaday iyo mid nin haystay oo kulligood oo dhul dhamaantoodna dhul bannaan oo digsiin beerna aan ahayn digsiiman ayna gaarin ah oo dhulkii kaymaha ah oo la kala haysto aan waxaan ku sameeyay master plan waxaan ku sameeyay anoo kaashanaya xilligaas ninka hadda gobernatoraha gobolka aan naga caawiyay xilligaasna gobernatoraha maadaa ka gaarto asaa garabka lagu sii arintaas dhigilinteeda iyo amnigaba naga caawinay 14 boos ah waxa loo sameeyay boos kasta oo barimay yahay oo jidkiisu u horumaro oo la gatay oo la dego oo lagu dhaqmo oo hadda ban aan jirto saddex qaybood waa ka sameynaa dhulka qayb halkeeda iyo go'aankeeda waxa dhulka iyo magaalada gaaray waxna hay'adaha fulinta aan la kaashanno oo sida maxkamadaha iyo saldhigga booliska xukuna laga soo saaraa ka baxdina fulin aan is iyo dawladda hoose iska kaashanno lagu murmo qala muranka haa dhulka muranka dhalay kii oo sharci aan lahayn oo danguud oo iska banaan sidiisaba ool yacni murankiisa kaas waa iska fudud yahay laakiin dhulka hantida la gelshay oo la maalgashay maarka sharcina aan lahayn kaasa noogu adag asigana siduu qabo xeerka dhulku ama sharcigu aan waafajinaa waxaa jira qorshe maamulka dawladda hoose ee degmada Baladweyne ay ku bixinayso dhul ballaaran oo lagu aasi doono kuwa uu waqtigooda idlaaday
يعني كوو ملقو ده غالي ما ده مقو بيه ليسكو آسي جري اي مقالة ده اي بحسامين بدن كوت مرندولاتك وحاو كميتي هاي وحيابها وقو بدن اي كجر دالكينا وحانا حالين تمورن كدولكا اي دالكينا لقو حاليا حير لان سيحيي سندكي كون سقال بخول تدواتن يو سقالكي كاسي او ان لجان خادي كرين حليقان لجوغو أبوكر على عدابي أبوكر يري ورباهين تسيتي مهسيني تعدابي مدحوينا مامولكا قلمدوك أحمد عبدي كاري خورخور أيا فري شعب كودق مامولكا سي قلمدوك إن أي إلا شدان ديقانة دا وربحين أمور تاسكو سابسن عب شكور شاشا أيا كورمي دوني دا وعي حلقا لتا عالي سايس بدل كعي ميلادا أو سامين وينكو هيا الدنيا دايدل صوماليا وحي كم يتحي ميلها وكجرو جهورير كيس بدل كعميلا دا قل مدوغنا وحي حلقان قرشاي نيسا سوالبا او يوفي جيغنان كرتوين يوفي جيغناتو قطرها كدلان كرا اس بدل كعميلا دا احمد عبدي كاري قرقور مدحويناها قل مدوغ ايام ما انتا كاقايب قلاي شروينها الرماها ديغانكا كاس او لوغا هاد لايي اسبدل كعملا دا قل مدوغ وحانا وقورقور كدقاي عقبادها كدلان كرا بلشاد الرير قل مدوغ ايونا كودي ريقل يي الالسيقا ديغانكا ما انتاي فرصدوين بينوتا هاي انام كلاسو قايب قلنو وزارد دا بيادة شركان أمرا سبدان مهم كأه ويكسو بندكتاي مهمة دا إلي دا هاي ديغان كا إجي دورستيسا هنتي سيدا وسير سعيد شاقاي سماين تا وزارة دا أما هول قلين تا إيهو سماين تا أما كدقيس تا وزارة سبو حدا أوتا جان وشاقينيسا وحي أوتا هاي ميد وين بأولادهاي قلبه يجود هان دلكورن دوريست الديجانكا ما تشيله نفلة أمان نولة ديجانكا كم بارما أمان نولان كره أما تشيله كره أيه ده دورين أما يعني تشيله ديجان دورسن إلى السن شروعية ندم نقول عليه أنا له هذول تشيله وحال وحق بعد ديجانكا قيبة نوعية كالدول ولا شتاء وضد بعض الحلو استعماله ولا الديقامية ووحالو الديقامية سيء عن قرشة سنين أما أن الديقامين باهيل ديقانا باهيل لغري دادك حكا كرر عدين هي سيدة قلدان واستعمالية أما الدحوشة للشتاء سوچرية أما أدو فيه وعربنا إن لالتيك سيدة شرعيقة لوغا قعانتن لغا قبطو لغا بدباديو ديغانك إلا لنتا ديغانك وحي هادر هنتي كالي ده هاي ديغانك أدوك أودان سووين بي أولا ده هاي أيا فيرقان أولا ميلاها آن شرعيق السيدة أدك وشاقيني بان لوغا فايديستاه ميل كالي أو لوغا فايسيك راي مجرد وعرفنا إنه جودهان نشرع وشقيه وسريه ديان كنا سكارة إيش الله وهايو رنتي ميلا بدن بانكو أركناي أيدو أني تشرين باهداس أنا صوشي جمي أو استعمال كقل دني كل عيو وعرفنا رنتي عارف هالك أنا كأمانه وزارة دا مدحة وزارة دا يحول وذي الندي دا مدد يكوبنات سيدة أشقيين وعن راضو وما سنتهين شغم مقطع لعيب بضان له أي صوقاتين آد يا آد سيدة أي حيادها قرصور كشاقين وعن رباعنا راضو دردر قلية واجبات كينا نكاكوتا هذا هي الشغلات اللي لقوا في السنة لك عشرة هي وزارة دبا
deegaanka dhowristiisi iyo daryeelkii deegaanka waa inuu hirgalo waa inay dhashaqeyso waa inaanay dhicin isticmaalka qaldan oo ku socda ama ku dhacay deegaanka unaan dib u shaqeyn haddii la yiraahdo ganacsatadana waxaan leenahay baahida loo qabi karo dhuxul la shito daboola waa ballan qaadeen ganacsiga gaaskii ha la helo ha laga ganacsado waxaa noo ballama sharciga oo sarreeya guud ahaan oo gacmaha la isqabsanno oo guul laga gaaro soomaaliya waxaa xilligan saameynada ku yeeshay isbeddelka cimilada kaas oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay arrimihii deegaanka iyo cimilada cabdishakuur shaasha warbaahinta city mahadsaned shaasha imankana sheeko ka duwan sheekooyinkii hore maxay tahay sababta dameerka liijaanka loogu xiro warbixin muurtaasi ku saabsan bal sahra garabkayga taagan ha inoo soo jeediso noolo walba oo dunidan ku nool waxa uu u baahan yahay hoggaan ku haga noloshiisa mana jirta xitaa hoggaamiye aan la hoggaamin oo noolo hoggaamiya ilaa kan ugu dambeeya oo hoggaamintiisu uu hagayo shaydaan ama hanuunsan oo allah dariiqiisa raacay mooye layjaanka waa hoggaanka keliya lagu kaxayn karo dameeraha maadaama uu yahay noolo madax adag xooggiisana aan laga maarmin waxaase xusid mudan in carabka markii uu ka yaabsaday ay dhaheen alximaaru laa yamshii ilaa bilcasaa oo ay ula jeedaan dameerka ma dhaqaaqayo ilaa laga garaaco kani waa dameer xilligana u diyaarsan in la hoggaamiyo maadaama leejaanka uu ku xiran yahay afka hore mararka qaar sidaa isaga oo ah ayuu diidaa in la hoggaamiyo balse marka lagu cadaadiyo leejaanka waxa uu noqdaa baari ka warmaqla dameeraha hagaya oo u jahaysta hadba dhankii loo jeediyo xuseen axmed ciise oo ka mid ah dadka ku xamaasha dameerka ee ku nool jowhar ayaanu weydiinay ahmiyadda leejaanka uu u leeyahay dameerka midda ugu horreysa leejaanka dameerka uu leeyahay waxa waaye leejaan hadday dameerka uu lahayn lama celi karo waxbuu ku dheelaa leejaankan waxyaaba badan oo noo haya waa haddaan leejaan loo hayna dameerka waxyaaba badan uu ku dheelaa leejaankan waxaan ka soo helnaa meeahan qandalada lagu sameeyo meeshaa lagu sameeya aan ka soo gadanaa wax badan ma joogo waa hal dollar waaye waxaa ka mid hadduu liijaan la-aan yahay wax badan uu ku dheelaa sida alaabo kalo asoo wax saaran oo kale intay oo fakaraa liijaan uu ku jirin say ku celinaysaa waaye bar lagu celiya male waxyaaba badan uu ku dheelaa hadduu liijaan lahayn dameerka qaab kale inta loo samayn kara waa jiraa oo liijaanka looga maarman waa jiraa oo wejiga wax looga xiraayan waa jiraa saasna waa jirtaa waa samayn karaa liijaanka dameerka dhibaata uma keenaya haduu dhamaadka u keenaya waa kane liijaanka dameerka afka muu ka haya adfiiriba qof maskiin oo saaka shaqa u soo tegay hadduu wax ku dheelo yaa ka dhiibaayo aadan maxamed madoobe waxa uu farsameeyaa leejaanka waxa uuna inoo sheegay inay muhiim u tahay leejaanka in loo isticmaalo dameerka isagana uu ka soo saaro nolol maalmeedka qoyskiisa shaqadii waxaa tahay leejaan gaarian ilmaha oo gacmo ka ah iyo wixii meesha oo kuli oo u yaalaan irarka iyo leejaankan caadi waa la iska suubiyaa maxaawaaye kan mar maxaa la gadaya toban ishan mar labaatan mar labaatan ishan si wax loo helaa loo kala gatay kulli leejaankan waxtarka maxaawaaye dameeraha farista wax kastaa loo geliyaa kulli farisaha dameeraha wax kaloo loo geliya ma jirta birar waa birar oo yaryar ee birar gaagaaban eh dameeraha maxaa waaye dadkii oo dameeraha muunka dadka dhibaayo aa lagu xiray oo muunka dhibaayo oo calaashan oo wadi karan oo xerigku wadi karan aa lagu xiray kulli haa dameeraha xeriga oo lagu xiri karan aa leejaankaas afka loo geliyaa wallaahi aqabo hadda kule adi anaga hadda leejaamankan maali jooggaana aan ka isticmaalanay
جيت كان مال جوك أنا كاستعملنا واحد كاستعمل مال جوك ولا هذه كل هذا واحد أنا قوم وحينونا هذه والله هذا أنا كل هذا أنا سام واسكي قناع سنة وعن واحد لو قناع سنة وهذه مال كلهم قاعد أنتاكنا ملا مكتة لكن كونا قناع سنة بعد أنا سيدا أن كل شيء جاي أساس كشيء كذا إذا والله مهوران إن نول دندان ونول شيء سماريو إسقى أو أن هجان هيسن دمركنا سيدا سيسيلا مدعا واي أدكت هاي إن لغو حماشو لجان لآن وحاسها بون إن دادك دميرا دا كو أدكتا أي او دمريان حليا دقار أو أدمودو إن أياغو علاز بدن سيدا أي كو سلعيان لجانكا إن كستا أو آن كو بدنين سهر ودن ورباهن تسيتي جوهر مهالسني سهر ودني وزيرك دستورك سومالي لان ايا فري مسؤولين تدوكسيق لغو برطة دستورك اوكي الهر جيسا ان اي دادك باريان ودنيد نمضا ايو ارمك الاوضا ورقاه واربحين امور تاسكو سابسان راقا حسن عمر اياك ورمايا محمد آذن علمي وزيرك وزارة دستورك سومالي لان اوكا هدلي مناسبات لغا هدلي حرون دستورك لغو برطة او سومالي لان لغا سمييي ايا شيغاي ان برشاد الدستور كا سومالي لان وكو جهين ايو شعب كا سومالي لان جعلان شياها سومالي لان وحانا وكولا دردارماي مسؤولين تا حارون تا قعان تا كو هيا ان اي حيوغا ساران لابا قضوب وكو شيغاي ان اي كوبعين ايسو ودانيا دا حارون تان والاقا شيكي سوين اكسن با اوافي با لوغا ورمي وحاكل يهو عانو وعان عرون ايا دستور كا والاقا ورمي oo waxay masuuliyiintii ugu horeeyay oo iga horeeyay ayaa aad iyo aad u faahfaahiyay wuxuu yahayna waynu garanayna waxa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeeni ah ee lagu tabacay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay ee aynu doonay xeer halka ka soo aasaasnay ee haddana ahdi qaranmeed u bedelay ee dastuur u ku dambeeyay ee muhiimada qaranka u leh ee horumarku ku dhayay dhamaantii kaasayna hadaba doonayna inaanu dadka hadaba barno oo dadku ay bartaan ujeedadii waxa soo dhanba loo soo sameeyay inaanu fulino oo marka la bartana lagu dhaqmo waxaan ognahay wadan waliba specific education leeyahay waxa laga yaabaa badankii inuu jaamacado kale soo barateen waxa laga yaabaa specific education ku inuu kaaga mid aha subject aad wadankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto waxaan ognahay inaan wadankeena hore u lahayn sida daraadeed baynu doonaynaa inaynu wadaniyadeena dalkeena barro maadaama aanu ahayn waxaan hore iskuulada ugu baran jiray aynu ognahay sida injineernimadaba loo barto da ayaa wadaniyadana loo bartaa qof iskama noqon karo intuu halkan soo taago injineer ma noqon karo waxaan dhahay ma noqon karo qofna mawaadin ma noqon karo inta Ilaahay ku abuuray dadnimadiisa mooyaane inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto sidaa daraadeed xaruntu labada qodob ay xoog saareen waxa weeye koow waa barashada dastuurka iyo dhamaan xeerarka ka farcama laba waa muwaadinimada iyo dalcaylka iyo dadcayl intaas ku baran sidaa daraadeed waxaan marti uga nahay dhamaan mudanta halkan soo timiye mas'uuliyiinta dhamaan inay heedaha ay ka masuul ka yihiin shaqaale weynaha loo soo diro xarunta oo ay waxa weeyaan ku bartaan dastuurka iyo wadaniyada si dalkeenu uu noqdo qof kasta oo masuul ah oo meel jooga qof wixii garanayo aqoon u leh oo waxa weeyaan ku dhaqmaya waxaan kale ugu talagalay mobile team iyadana dhammaan hawlan dadka inta Hargeysa joogtay dhamaan dalka oo dhan walilahi alhamdu waxa hadda noo suurta gashay saaxil iyo waxa weeyaan iyo awdal marada jeex inta aanu soo marno oo xaafad walba xaafadaha 8 bay u qaybsan tahay xogayaha Allah khairasiye iyo maayirku waa naga hawl galeen xaafad walba halkeed xarunteeda ayaa 6 casho loogu dhigayaa haweenkii halkan ka arkayseen sida quruxda badan u hadlayay waxay ahaayeen dadka waxa weeyaan tuulooyinka iyo degmooyinka ku nool Soomaaliland waxa ay ka mid tahay deegaanada Soomaalida ee inta badan aanan laga dhowrin xuquuqda aasaasiga ah ee madaxa banaan ee muwaadinka uu leeyahay waxana xabsiyada u galay afkaar muujintooda boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliland haddana waxaad moodaa in maamulka Soomaaliland uu ku celcelinayo
xaqiijinta iyo ilaalinta dastuurka Soomaaliland oo lidii ku ah wixii aan ka soo waramay. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Mahadsanid Raaga Xasan Cumar, markana galmudug. Dhalinyaro isxilqaamay ayaa waxbarasho waxay ka wadaan deegaanada miyiga ee dowlad goboleedkaasi galmudug. Warbixin umuurtaasi ku saabsan marka lahayna ooyo Abuukar Cali Maxamed Cali Cadaabe. Galmudug waxa ay miyiga fogfog ka bilowday olole loogu magac daray ololaha waxbarida iyo wacyigelinta reer miyiga, kaasi oo loogu talagalay in lagu gaarsiiyo manhajka waxbarasho ee galmudug ilmaha ayan u sahlaneen inay wax ka bartaan magaalooyinka. Waxaana xusid mudan in xitaa waxbarashadan ay ka faa'iideysanayaan dadka waaweyn iyada oo loo marayo nidaamka afka khalaal lagu yiraahdo Informa Education, yacni waxbarashada dadban. Barnaamijkan waxaa fulinaya dhalinyaro waxbartay oo reer galmudug ah, kuwaasi oo si mutadawacnimo, yacni lacag la'aan, ku baraya casharada. Laasxaado waa mid ka mid ah deegaanada hoostaga Duusamareeb, waxaana xilligani ka socda dhismaha dugsiga waxbarasho. Inkasta oo hakad uu galay, waxaana maamulka degmadaasi ay dalbanayaan in laga caabiyo dhammaystirka dugsigaasi waxbarasho. Marka waxaan u baahannahay in nala dhiirigeliyo oo xagga waxbarashada nala ka dhiirigeliyo, dhismahana nala ka dhiirigeliyo si aan hore u socono waxbarashadii, adeegii waxbarashada oo noogu sii socdo. Waxaan rabnaa in iskoolka hadda ka bacdi intaan annaga nooga go'ay dadka wax ku tara oo wax haysta ama maaragta dadku ay xanuun jirayaan, waxaan rabnaa in naloo gurmado iskoolkaas. Waxaan rabnaa in naloo dhammaystiro xilli rooba soo dhow, waxaa laga yaabaa inuu meeshiisi ku laabto. Marka waxaan rabnaa in nala ka caawiyo oo naloo dhammaystiro iskoolka derbigiisa. Hadduusan xafidnayn waxqabad male, derbigiisa waxaan rabnaa in naloo dhammaystiro, asaga gudihiisana naloo dhammaystiro, naloona badiyo qolalka oo naloo badiyo meesha dadka wax ka bartaa. Waa badan yihiin dadka dhallinyarada ah, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyihiin, dumar iyo ragba waa leeyihiin. Marka labada qol aan fiici meel, laakiin danaan ugu kalifta inaan intaas aan hadda ka hor qabanno. Mid ka mid ah dhallinyarada ku howlan waxbarista reer miyiga, kana mid ah gabdhaha waxbartay ee galmudug, ayaa sharaxaysa ahmiyadda hawshan ay wadaan. Waxbarashadu horta sidaa ognahaba waa furaha iyo iftiinka nolosha. Jiil walba jiilka uu ka aqoon badan yahayna wuu ka horumar badan yahay. Adduunyada wadamada horumar ay u jeediin, horumarkoodu wuxuu kasoo bilaabday meel eber. Sidaan oo kale waxay u ahaayeen dad aan waxba aqoonin. Koob waxay kasoo bilaabeen inay laba qof ay wax baratay, dadka ay wax sii baraan. Waxbarashadu muhiimaday leedahay waa mid aan la soo koobi karin. Horumarka bulsho kastana wuxuu ku xiran yahay sidii dhalinyarada wax loo baro iyo jiilka soo koraya sidii wax loo baro. Waayo haddii dadku ay wax bartaan, waxaa yaraanaya dadkii inay jahligu ku yaraado, tuugadii dhacii waxaas dhan way yaraanaya. Dadku haddii ay wax bartaan, waxaa la helaa maskax nadiifa. Haddii maanta intaana ay deegaanka wax ka barato, ayaguna dadka kusii xiga ay wax sii baraan, horumar weyn ayaa la gaaraya. Ololahan ay ka wadaan dhalinyaradan isxilqaamay deegaanada maamulka galmudug ayaa u shabaha hanaankii waxbarasho ee 74 ay ku dhawaaqday xukuumaddii kacaanka ee loogu magac daray ololaha waxbarashada reer miyiga. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Mahadsanid Abuukar Yare. Guud ahaan intaasi waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijka xiraanta wararka Soomaalida ee warbaahinta City studio-sa dhexe magaalada Jowhar. Intuu socday caawa, waxaa sidada jiridii kusoo gudbinayay anigoo Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, sidoo kale Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Abuukar Cali Maxamed Cali Cadaab. Intaan kusiiba doono barnaamijkan kiis xiga waa bahdii sito idin leh, sidaa iyo nabadgelyo.